حبت جوجنتي قروي او بربرتي تلس كدنب او دجنين على صو ساري حيث هاي دجنين سن اي صو سارين اي دم الدنب حبت جوجنتن بربرتي محاس كوكتا يحكتن وقال كان ايان كل وذاك تونا الى صعو اينو كوبيلوني حبت جوجين دواني سمدا دغان كي بطلان كيري قليين مغالدة قروي ايا قبيا حامبا بربرتي سيدا او شايي تلسكا ايدن كا كوماندوس كا بطلان اي دنب ورصحافتي اتكسو باحي تلسكا ايدن كا كوماندوس كا بطلان اي دنب ايا لغو شايين هو قان كا تلسكا او سي وين اسكو هيانا مدا حوين السعيد دني ان او كتا غايا اي موقف كيسي او كغسو جدي فرستا دستور كا تلسكا او هو بلشدا بطلان لو داقيا ان او كتا غايا هاي موقف كيسي او كغسو جدي وحاد قدب كا دستور كا iyo qawaaniinta Puntland sida la wada socoteen 25kii July baarlamaanka oo fulinayo rabitaanka madaxweynaha dunida waa uu si faa'iido sharci ah waafaqsaneen waxa uga bedelay dastuurka ayaa lagu yiri taliska danabta Puntland ayaa talaabadii u dhawaan baarlamaanka qaaday tilmaamay mid loo gol leeyahay muddo kursi oo xafiiska ku sii jooga madaxweynaha Saciid Dani wuxuuna ka digay ficilada ka dhalanka damaca Qur'aan ee Dani eedanka danab wuxuu u taagan yahay una taagnaan doonaa ilaalinta sharciyaha iyo in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaadkii yahay Puntland oo horseedin khilaaf dastuuriya oo sababa xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed guutada danab marna ma aqbali doonto in xukunka la iska sii haysto ururada Puntland ee laga dhigay xisbiyada ayuu u baaqay inaysan noqon kuwo loo adeegsado gaarista danaha siyaasadda ee madaxweyne Dani taasi oo dhaawacaysa xasiloonida iyo wada jirka Puntland talaabooyinka sharci darrada hadii ay san joojin ma noqon doonto mid ay ku waxyeeloobaan ciidanka ee shacabka waxay saameyn doontaa kuwa sababtoo ah ayaa lagu yiri digniinta taliska danaba ugu dambeyntii waxaa lagu yiri saxaafadeedka isimada dhaqanka waxay ku guuldareysteen inay go'aamo ka soo saaraan nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland ciidanka danab oo ka jawaabi doona dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo maamulka waqtigiisa dhamaaday adaba taliyaha ciidamada danab ee Puntland ayaa isagu waxa uu sheegay inuu tuutaha u xirtay sida uu ilaalin lahaa shacabka reer Puntland iyo dastuurkooda intuba waxa uu sheegay in madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhamaaday uusan u horseedi karin Puntland khalkhal mid amni mid siyaasadeed iyo mid bulsho intuba waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan xisbiyadaasi lagu soo diray doorashooyinka in aan laga sameysanin ficilo qurxan oo haatan dawada kaliya haya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani adaba waxa uu sheegay sidoo kale inay ku guuldareysteen dhammaan isimada nabadda ee Puntland inay ka shaqeeyaan xasiloonida garowe maadaama haatan Saciid Cabdullaahi Dani uu iska sameysanay waxa uu doono asagoo guudul tumanayo isimada nabadda sidoo kale la afuu buuxinay waa sidoo hadalka u dhigay taliyaha danab balse waxa uu sheegay inuu haatan wali ka soo horjeedo mowqifka Saciid Cabdullaahi Dani ee ku aadan in dastuurka wax laga bedelo sidoo kale waxa uu sheegay inuu samarnaba aqbalin in muddo kordhinaysa oo ay sameysato xukuumadda haatan waqtigeeda ay sii dhamaanayo ee uu gaamiyay Saciid Cabdullaahi Dani haddaba magaalada Garoowe ayaa moodooyinka ugu dambeeyay waxaa ka tan shaqaaqo xoogan iyadoo xabad joojin ay magacaabeen isimada nabadda Puntland ee haatan warka soo saartay ciidamada danab taliyahooda iyagoo sheegay in haatan aysan jirin wax xabad joojin danba oo ka dhaqan gashay magaalada Garoowe wixii talaabo uu qaaday Saciid Cabdullaahi Danina jawaabtooda ay noqon doonto xabad oo kaliya haddaba xaaladdan ayaa waxay u sii dareysaa xaaladda haatan ka taagan maamul goboleedka Puntland oo isu weyn isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo Saciid Cabdullaahi Dani joojintii garowe oo burburtay taliska danab oo dugniin culus soo saaray waxay tahay digniintan ay soo saareen ciidamada danab iyo xabad joojintan burburtay maxaase ka ogtahay xogtan qaal kan ayaan kula wadaagi doonaa ila soo aynu ku bilownay xabad joojin dhawaan ee isimada dhaqanka ee Puntland geeri geliyeen magaalada Garoowe ayaa gabi ahaanba burburtay sida uu shaacay taliska ciidanka kumandooska Puntland ee danab war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka kumandooska Puntland ee danab ayaa lagu sheegay in hoggaanka taliska oo si weyn isku hayaana madaxweyne Saciid Dani in uu ku taagan yahay mowqifkiisi oo kaga soo horjeeday furista dastuurka taliska oo bulshada Puntland la wadaagaya
إن أو كتاعين يحي موقف كيسي وكريسو أرجيري وحاد قدبك دستورك إيا قوانين تبطلان إذا علاوة السعوتين شاني لواتين كي تولاي بارلمان كو فليني يرهبتان كمدحوين الدنيا وهو سفاع شرعي وافق سنين وحاو قبدلي تستورك أيا لغو يري تليس كادنا بطلان أيا تلاودي ودوان بارلمان كي قادة تلمامي ملو قولي يحي مدكروسي وحافيس كوكسي جوغا مدحوين السعيد الدنيا وحونا كدقي في إلا ذا كرالان كدام مع قرآن إيد الدنيا إذن كدنم وحو تاغين يحي أنا تاغنان دونا إلا لنتا شرعي يحي إن مدحوينها مدحليت كي سودامات كي يحي بطلان أور سيدين خلاف دستوريا أو صواح سلوني درو أمني إيه ميد سياسيين قوت تدا دنب مرنا ما أقبالي دونتو إن حكم كالاسكاسي هايستو الرودة بطل إيه لغري يحسبيه ايو باغين اي سنقن كولو اديك سدو غاريس تدنها سياسة دي مدحوين الدني تاسيو داوي اي ساح سلوني دا اي ودا جيركا بطلان تلاوين كسر ادرادا هادي اي سنجوجين منقن دون تميد اي كو حيو لوان ايدنكا اي شعبك اي وحي سامين دون تا كو صوب توا اي الويري ديگنين تا تاليس كدنب ودامين تي وحالويري ورساها بديتكا اي سيمدا دقنكا وحي كو قول دريسين ان اي قواما كسو سهلان نبت قليلة يجريتان كبطلان إذن كدنب أو كجواب دونا لغراء قصته أو سميهو ما مولك وقتي سرمالي أدبا تليها إذا مدى دنب إي بطلان أي إيساو واحا وشيرين أو توتا أو الحرتي سيد ويلان لها الشعبك غير بطلان إي الدستور كودي انتبا وحاو بشيرين مدحوين مدحليد كي سعود مالي وسن أو ارتدي كرين بطلان خلخل ميد أمني ميد سياسة ديد إي ميد بلشي انتبا waxaan sheegay in loo baahan yahay in dhammaan xisbiyadaasi lagu soo diray doorashooyinka in aan laga sameeynin ficil gurxan oo haatan dawladda kaliya haya madaxweynaha Puntland Sayid Abdullahi Dini adoo waxa uu sheegay sidoo kale in ay ku guul dareysteen dhammaan isimada nabadda ee Puntland in ay ka shaqeeyaan xasiloonida garowe maadaama haatan Sayid Abdullahi Dini uu iska sameeynay waxa uu doono asagoo guul tumanayo isimada nabadda sidoo kale la afuu buuxinay waa sidoo hadalka u dhigay taliyaha danab balse waxa uu sheegay in waxaan wali ka soo horjeedo mowqifka Saciid Abdullahi Dini ee ku aadan in dastuurka wax laga bedelo sidoo kale waxa uu sheegay inuu samarnaba aqbalin in muddo koordinaysa oo sameysato xukuumadda haata waqtigeeda ay sii dhamaanayo ee uu gaamiyay Saciid Abdullahi Dini adoo magaalada Garoowe ayaa moodooyinka ugu dambeeyay waxa ka tan shaqo xoogan iyadoo xabad joojin ay magacaabeen isimada nabada Puntland ee haatan warka soo saartay ciidamada danab taliyahooda iyagoo sheegay in haatan aysan jirin wax xabad joojin danba oo ka dhaqan gashay magaalada Garoowe wixii talaabo uu qaaday Saciid Abdullahi Dinina jawaabtooda ay noqon doonto xabad oo kaliya haddaba xaaladdan ayaa waxay u sii dareysaa xaaladda haatan ka taagan maamul goboleedka Puntland oo isugu weyn isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo Saciid Abdullahi Dinina.